munaasabad dan ballaaran oo lagu shaacinayo murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Tugdheer Guuleed Maxamed Warsame iyo Xuseen Muuse Cabdi Fadal ayaa ka qabsoontay magaalada Burco munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga oo injineer Faisal Cali Waraabe madax dhaqameed Cuqaasha iyo waxgaradka beelaha murashaxiintan soo xulay Jiif Caaqil Cali Cadaani Caaqil Mustafa Muuse iyo Caaqil Khaliif Xaasho ah Cuqaasha murashaxiintan soo xulay oo munaasabadda ka hadlay waxay sheegeen inay ku midoobeen sidii u soo saari lahaayeen labadan murashax xafladan bilan waxa ay daaran tahay laba xildhibaan oo aad u culus oo beesha Cabdalle Maxamed iyo Ciigale Maxamed Cibraan marka saddex meelood laga dhigo laba meelood bay soo sharaxay labadaa inaan musharaxa aan u soo xulanay inuu noqdo golaha baarlamaanka u tartamo waxa weeyaan Professor Guuleed Dr. Maxamed Dr. Warsame madax dhaqameed wax garad iyo murashaxiin iyaguna halkaas ka hadlay waxay bogaadiyeen murashaxiinta iyo beelaha soo xulay waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa soo xulista soo xushay dadka nimo labadaan inay oo yaanada ee dhalinyarada waan u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo labadan xildhibaane labada jidheera ah in labadeeda ku soo waran ee adigu hadeen leeyahay tacabka badan ku soo baxay Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ku soo dhawaada xisbiga cadaalad iyo daryeelka murashax xildhibaan Xuseen Muuse Cabdi Fadal oo tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo murashax xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo tartamaya golaha wakiilada gobolka Tugdheer oo halkaas ka hadlay waxay u mahadnaqeen bulshada soo xulatay waxaan aad u jeclaaday marka dadkaygii iyo dalkiiba arkay in hurguud aan qabno shaqooyinkan iyo nidaamka socda ee cusub dadaalka dowladda hoose deegaanka ugu magacaabanahay walba sharaxaan ay xisbiga u yimid insha Allah waxaan jeclahay haddii aan ku guuleysano tiimkayagaas inaan wax bedel ka bedelo oo aan furfuriskeeda hore ay siinayo ah in xafiis cabasho la sameeyo oo accountability ah oo lagula xisaabtan karo ilaa ninka maayalka ilaa ninka wuxuu ahaa hawlwadeenka gobolka waxaan jeclaan doona inaan jeclaysiino maanta waxaad maraysaan soddon sano dabadeed in dadkii soddon sano Soomaaliland inta ay jirtay had raggii ku dhashay ee soo gaaray Soomaaliland oo maalinta 9 kila lagu dhawaaqay hanka ay lahaadeen maanta in raggaa xilka loo dhiibo oo aad dareenkiina iyo riyadiina iyo rajada aad qabtaan aad ku wareejisaan anigu dadkaasaan ka mid ahay aad baan idinku mahadnaqaya labaatan sanadood kadib dareenkan qaaday iyo dariiqii aan u soo jeexay doontana hadda taaganahay aan u soo maray dareenkaasaa horta i wada waxaan tolkay aan ka codsanaya gobolka Tugdheerna aan marti ugu ahay inaan laygu celin meeshaan baqasha ka ahay meeshaan faraska ka ahay farasnimada laytuso aniguna gudoomiye Faysal oo ka tursumaya dareenka dadkayga aan arko waxaan gudoomiye Faysal gudoonsiinaya waxaan ku gudoonsiinaya jeish fatxi ucud baan ku gudoonsiinaya Faysal Cimaan labada xildhibaan ugu horeeya soo baxayaanu noqonaynaan oo weliba si xarragadaan u soo baxaynaa gudoomiyaha xisbiga oo injineer Faisal Cali Waraabe iyo qaar ka mid ah xoghayaasha xisbigaasi heer qaran oo munaasabadda ka hadlay waxay soo dhaweeyeen labadan murashax ee ka sharaxan xisbiga oo cid aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa beesha soo xushay labada musharaxaadka u qiimaha badan leh waan soo dhaweynaynaa waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa labada musharax waxaad moodaa in dabayli socoto sababtoo ah dadka maanta beelaheennu ay soo saarayaan markaad eegto waxaad moodaa dareenkii daraato oo hebel baa wax inaga celin kara inaynu ka baydhnay oo hebel baa wax qaban karaa inuu ku baydhnay walaal marka horeysa waanu iska ogolaanay anoo qalbi furan iska ogolaanay musharaxnimada labadan musharax ee wanaagsan waxa keenteen dadkii dalkan hargeysa burcaha iyo dalka waa sameyn lahaa waxaan samaynaynaa reform baan samaynaynaa insha Allah dowlad baan dhisi doonaa insha Allah tacaala aqoon ku dhisi oo aan ku dhisnayn qabiil ku dhisnayn oo wasiirada macawaqaasha ah ma wasiir cuqaaqlada aragti ogeer heerkiina ka keen xildhibaan dadkeen wada wada ugu yeeri wixii xinif ka dhacay maqlaysa sama xinif xinif in la leeriyo in yar u taageen in yar leeriyo u taageen yeesafki baa laga qaado samaneyn baa laga qaado waka cabaad iyo mowti xan insha Allah hay ilayo dadka midaysaan meeshii laga midaynay Soomaalna waa Burco waa inaad madaxda Soomaalida ka shaqaysaan jaamac Salebaan Cumar Bulsha TV magaalada Burco moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada
damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahabshiil ah oo ay lacag kugu jirto. Hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeegga casriga ah ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.